رئيس الوزراء كحجينك الصومالي صالح أحمد تامع أي أوراق السعودية اللو ذاقي سديد بشرين كوكودة جرنوه مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود ورمورتيات كانوا أي كمي ضيصنايين هلما ندى قلبيت كصولي قبل كسنة كسو تيدا أي وحاي نقطي مدهي القرنة تانيو أي جمهورية دا سومالي لان اسكو قرب تاقين هلما ندى كوشراه بارلمان كصومالية أي كو أبتر سدد ديقا مدتاني وحنا ايداها سيعاد وغرهوغين قبلادا الصوليو السناق انان اي شاقان كارين عيد قاريه او ان اي ديگان احان كسو تشيدين وربيحين تيننا وحي نكسو كوبين وراغ دا اي لو داقين حلبان ندا قلاها بارلمان كمدحوينها الصومالية وغاقا حقيقة ورهميين قبلادا السناق اي صول ورمورتيات كسو بحاي طبان حلبان او كسو تشيداه قلبيت كسول يصيد او كالي قبل كسناق ايا نقضي متسوين لو هذا الهيو وحنا وكسو بيقميا يدو قد يدى مقالادا اللاسعان وضي حرونتا قبل كسول صومالي دا اوردامي انداها كوهايسو يدو اي سويدانان ايين مدوين كي ودن بيسي ورانان رسمي هين وان كرون شيغين حقيقوين كاكتشرا قبلادا تان حلبانا دا تان اولو داقي وراغ دا تان مدحويناها صومالي حسن شيخ محمود ايا وحا اي وقوحوك ورامين سيدا لوكالا ديگوه يوميش اي دنتو وكوشرتو ديگا مدا وقتigan حادركا وحنا اي شيغين ان اي صورتا قلا هاين ان هالكاسي لغا سمييوه مامل دولادة فدرالكا هوستاقا او كامدح بنان سومالي لان توبان كان هاليي اي وقتigan اسكن موچيي مقالادا مقدشو اي حارونتا ودنكا سوماليا ايا وحا عالنكا وسيدا رئيس الوساري كوحيغينكا ودنكاسي صالح احمد شامع وكسو چيدا مقالادا عيري قابو اي حارونتا قبل كسناك sida oo kale waxa ku jira xildhibaan maxamed abdi xayir maareeye oo isaguna ka soo jeeda galbeedka gobolka sool horena isu muujiyay oo si weyn u cadeeyay mowqifkiisa ku aadan qadiyada magaalada laascaanood toban kan xildhibaane ay hoggaaminayaan xayir maareeye iyo sida oo kale saalax axmed jaamac oo ah raisul wasaare ku xigeenka ayaa waqtigan haadirka ah waxa ay ka muujiyeen mowqifkooda magaalada muqdisho ee xarunta wadankaasi iyagoo ka hadlay qadiyada sida weyn loogu kala duwan yahay ee magaalada laascaanood iyo sida oo kale inay maamul ka tirsan wadanka Soomaaliya noqoto deegaan ahaan waxa ay warkan ay la wadaageen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ku xaqiijiyeen in ay tahay meel la wada digo oo aan cid gaar ah khaas u ahayn waxana ay taariikhdu qoreysaa mar kale 10 xildhibaan oo magaalada Muqdisho jooga kana tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo isgarab taagay qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.